إنا لله وإنا إليه راجعون. maanta waxay ka dhacday musiibo aad u ballaaran caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar. kooxihii argagixisada ahay ummadan nolosha u diiday oo deganaanta u diiday ayaa gaari waxyaalaha qarxa ay ka soo buuxiyeen. waxay ku soo dhifteen hotel ay deganaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle. eeriyadii ku dhaweed dadkii deganaay waxa guri ku yiilo dhanna way baaba'een. waa cadow aan naxaynin ummadaanna baaba'eeda iyo dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo. waxaan leenahay inta ku dhimatay ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana ilaahay caafimaad degdeg ha siiyaan leenahay. wixii ay maganaayeen oo dhibaatahay ummadaan la rabeen ilaahay ayaa sakhiray. runtii qaraxa meesha ka dhacay culeyskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin. dadka dhintay oo dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa 3 qofood aan xaqiijinay oon ka soo bixin guryihii hoostooda ay ku dumiyeen. dhaawacan ilaa 7 qofood ayaa dhaawacooduna waa sakhiran yahay alxamdulilah. iyagana waxaan caafimaad degdeg ah alla uga baryaynaa intii dhimatan allaha u naxariista ayaan leenahay. guud ahaan ummadda Soomaaliya gaar ahaanna ciidamada qalabka sido hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday tahay dowlad goboleedyada intaba in la iska kaashado cadowgan oo gacan mid ah lagula dagaalamo. waa dadaan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabka iyo dadka dowladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin. runtii waxaa hadda geerida 2 qof oo meesha ku dhimatay, 2 qof oo shacab ah iyo qof ciidan ah, 3 qofoodaa dhimatay. waxay caddayn u tahay hantiday ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodii dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen. waxay ku tusaysaa inay yihiin dad aan naxaynin, dad cadow ah ummadan inay baabi'iyaan maahane wax kale ay ka shaqeeyaan aysan jirin. waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto, meelna ha la isaga soo jeesto, hal dhinac ha loo maaragtayaa wajaho. runtii waxaan leenahay nimankaanu waa ummadan dhibaato ilaahay ma aragtayaa ha ka dulqaadee. waa ummadan dhibaato hortaagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan. ciidamada qalabka sida waxaan maaragtayaa si gooni u faraynaa in amniga la adkeeyo. runtii waa musiibo inteeda la eg in dad shacaba guryahoodii lagu baabi'iyo, dad waayeele iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto. waa cadow aan naxaynin, kala soocaynin ummadan. ciidamada qalabka sido amniga ha adkeeyaano. waxaan leenahay intii dhimatay allaha u naxariiso, intii dhaawacantayna allaha caafiyo. kuma sugi doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo guryaha. waa in gacanta lala galaa, waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. waana ka guulaysaynaa dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasna waa la sii wadi doonaa. ballantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo. intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad degdeg Allah siiyo.